hay-adda ikhlaas foundation oo ka mid ah hay-adaha islaamiga inta badan ka howlgala deegaanada soomaalida ayaa in ka badan 800 oo kutub oo qur-aanka kariimka gaarsiiyey madarasado iyo sidoo kale masaajida ku yaala gudaha hargeysa kuwaasoo xilligan oo lagu jira bishii barakaysnayd ee rabadaan si weyn baahi loogu qabay masaajidada iyo sidoo kale madarasadahan oo ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada hargeysa ayaa mid kasta horjoogayaashiisa waxay si weyn uga mahad celiyeen deeqdan la soo gaarsiiyey iyaguna tilmaamay inay tahay mid ay si weyn baahi ugu qabeen waana ku yagu arrimaha ka hadlaya maanta rabaan tahay 72 waxaan ka gudoonay hay-adda al-ikhlaas 100 kitaab oo madrasada cabdillaahi bin mas'uud ah dugsiga cabdillaahi bin mas'uud ay ugu deeqeen aalamiin wal-caaqibatu lil-muttaqiina walaa cudwaana ila wa sallallahu calaa nabiyina muxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kaiira anagu ku dheeraanayn haddaan nahay madrasada mas-uuliyiinta madrasada macalim shukri waxaanu ka gudoonay hay-adda leedhaa ikhlaas 200 oo kitaab waxaanu uga baryaynaa ilaahay inay halkay ka soo saareen kutubta wax ka khayr badan inuu ilaahay ugu bedelo iyo dadka soo bixiyay inuu ilaahay naxariis bisha Ramadaan uu ugu bedelo oo naxariisto wax barakeysan alxamdulillah sanamillah salaatu wassalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam baad maanta oo taariikhda hijriyada tahay 1483kii bishii Ramadaan 72kii waxaan ka gudoonay hay-adda al-ikhlaas 200 kitaab masaajida kuweediga waxaan ilaahay uga baryaynaa ciddii soo bixisay in ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelo waa ka khayr badan kana abaalmariyay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u rajaynaa dadkaas kitaab kutubta soo bixiyay ee qaybinaya in ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro bismillaahi raxmaani raxiim wa bacdu aad iyo aad baa u mahadsantihiin oo nidii ku mahadnaqaynaa hay-adda ikhlaas oo na soo gaarsiisay 100 kitaab masjida cabdillaahi ibnu cabaas oo ku yaalla xaafadda niyu hargeysa waa mahadsantihiin aad iyo aad dadkii laga soo ururiya qaadhaanka ilaahay khayr ha siiyo waanu mahad raxmaan raxiim alxamdulilah rabbilcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alaalimiin wasala allahuma cala nabiyina maxamed wacala aalihi wasaxbihi wataslima kaiira ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle goobtan aan joognay waxa weeyaan waa masjidu towxiid hadaanu joognayna waxa weeyaan khayr allaha siiye nimankaa muxsiniinta al-ikhlaas waxa ay noo keeneen 200 oo kitaab ayaa naloo keenay marka waxaanu ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baryaynaa waa ayaamihii qaaligaha halkii ay ka soo saareen ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka allah ugu daro kutubta ilaahay subxaanahu wa tacaala ay waqfi u bixiyeen marka aanu barakallahu fiikum sidaa iyo wajasaakum iyo dadkii laga soo qaadayna waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u baryaynaa in naxariis ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan la soo maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale hay-adda ikhlaas foundation ay u soo gaarsiisay deegaanada Soomaaliland deeqo kala duwan oo dad muxsiniin oo iskood isku xilqaamay ay soo gaarsiin hay-adda si loogu tabaruco loona gaarsiiyo dad baahi u qaba waxaana qaybinta kutubtani kusoo beegmaysaa xilli lagu guda jiro dabeeqada bisha barakeysan ee Ramadaan oo si weyn dadku ugu fogayeen akhrinta qur-aanka kariimka oo ah bishii qur-aanku soo degay oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.